طبعا لقيت رقيبتي افرات وورك ورفر جروب رفر ميديا جروب دواش انا قيمه عليه بركوين كي بكركنا هذا سوري وهذا ان ورك دواش انا قيمه عليه ان اماني يا وحي شيغي ان ان شركي ود حدلدا ارما دورشوينكو اي دحبو دي غبي ها بربتانو يا ارما كرو وي وحا جري ان ارما هل اسكو مري لا يهي ارنت الشركه كوسابسن اي كميت هاي كدي بركي لشيغي ان موضوع الشركه ارما دورشوينكا اي كل لحدين كدي بركي ارما دستوري اي سو غلن اي كميت هاي awood la wareegista ra'iisul wasaaraha oo sheegay inuu doonayo inuu la wareego awoodda amniga qaranka dalka arintaas oo ah arin markaas dastuuri ah oo ra'iisul wasaaruhu san asaga isan dastuurka uusan seenaynin isla markaana aan kamid ahayn arimaha maalmadii shalay hay'adna ayadoo BBC du wareysanaysay wasiirka arimaha gudaha maamulka Koonfurta Galbeed Soomaaliya Maxamed Abukar Cabdi ayaa waxa uu sheegay in aysan dawlad goboleedkoodu u tagin magaalada Muqdisho inay ka qayb galaan shir looga hadlayo dastuurka Soomaaliya iyo awoodaha la isku hayo balse ay doonayeen in ay u tagen saxiid iyo hore codsiinta hawlaha doorashada Soomaaliya isagoo sheegay in gabi ahaanba ay mudan tahay madasho in ay kala saarto arrimaha amniga doorashooyinka iyo amniga qaranka dalka oo uu ku tilmaamay in aysan islahayn isla markaana shaqo isku lahayn waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka dalka in la socodsiyo ay muhiimadda oo dhan ay leedahay markana la doonayo in wax kasta la hagaajiyo oo laga hagaajiyo dhinacyada dhinaca doorashada dhanka kale maamulada Jubaland iyo Puntland ayaa madaxdoodu si halaal ah u soo dhaweeyeen imaaraadka carabta raaligelinta loo diray iyagoo ku tilmaamay talaabo horay loo qaaday labada maamul goboleed ayaa awl baa yagu si iskooda cilaaqaad iyo heshiis iyo hoos ugu la jiray dalka isku tagay imaaraadka carabta waxaana loo arki karay albaabada waaweyn ee ka soo gala shoo imaaraadka carabta dalka Soomaaliya in badalna waxa ay ahaayeen kuwo qaada talaabooyin markaasii adag oo dhinaca dawladnimada Soomaaliya iyo inay la shaqeeyaan siyaasada arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya markaasii ka diwan waxa la sheegay safiirka dalkaasi isku tagay imaaraadka carabta inuu kulamo gargaar la leeyahay madaxa maamulka aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa shaaciyay xilliga madaxweynaha dalka Mareykanka uu la hadli doono labada aqal ee Kongreeska dalka Mareykanka waa qudwada caalamiga ah qudwada caanka ah ee heer qaran ee loo yaqaan markaasii ama ee loo yaqaan the state of the union oo madaxweynuhu uu ku qaranka uu kula hadlo ugu yaraan laba jeer xilliga uu madaxweynaha madaxweynenimada u hayo inta badanna waxay dhici jirtay sanadka koobaad marka qudwada koobaad waxay dhici jirtay bilaha January ama February ugu dambeeyay laakiin markii ugu horeysay ayuu aqalka cad ku dhawaaqay bisha March oo madaxweyne Joe Biden uu jeedi doono khudbadiisa isagoo afyeenka madaxweynaha kula safrayay diyaaradisa Air Force One ayuu wuxuu sheegay in ay sheegtay dhe waxay sheegtay in ay u muuqato in madaxweynaha dalka uu helay casuumaad ka timid afyeenka aqalka Congresska Nancy Pelosi taas oo ku casuuntay aqalka cad uuna ku faraxsan yahay inuu kowda bisha ama maalinta horeysay bisha March uu qududis halkaas ka jeediyo sida ay sheegtay Karine Jean-Pierre waxay sheegtay in madaxweynuhu uu diirada ku saari doono arrimaha la dagaalanka xanuunka faafa daran ee COVID-19 dhaqaalaha Mareykanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha qaranka Mareykanka iyo isku midayntiisa iyo arrimaha waaweyn ee la mid ah Ethiopia waxay ku dhawaaqday in ay sameeyaan doonto ciidan kamisiixiga ee gaar ahaan tan qaybta otodhigiska iyadoo u dabaaldegaysa in ay sameeyaan doonto jeer dhaaf isla markaana waxa la sii daayay siyaasiyiintii ugu badnaa ee dalkaasi ay xidhxidhnaa oo ka yimid Jawar Maxamed iyo Saraakiil Sasaro oo xisbigii markaasi loo dhigay TPLF oo kamid ah sida ay sheegaysay warbaahinta dalka Ethiopia ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa amray in loo dhaqaaqo dhinaca dib heshiisiinta kadib markii dagaalkii dhawaan lagu kala adkaaday oo inta badan goboladii oo dhan lagaga xoreeyay kooxda TPLF Rizwan Abi Ahmed ayaa sheegay iyadoo laga faa'iideysanayo wuxuu ugu yeeray Christmaska iyo ciidda Kristaanka ay u dabaaldegayaan in ay sii wadi doonaan hagaajinta ayuu yiri warbaahinta EBC ayaa sheegay in ragga la sii daayay ay ka mid yihiin markaasii Iskandar Nega oo iyo waliba xubno kale oo sarsare iyo Jawar Maxamed iyo xubno kale oo tikriyaga ka tirsan kuwaas oo dhammaantood laf dhabar u ahaa ayaa la yiri kacdoomada halkaas ka dhacay si kastaba ha noqotee xubno kale oo ka mid yahay xataa qareenkii Jawar Maxamed Tuli PC iyo xubno kale ayaa sheegay inaysan ka baxayn xabsiga ayaa sheegay inaysan ilaa iyo haddii doonayna xabsiga ka baxaan ilaa inta loo cadeynayo in aysan ku soo noqon xabsiga iyo in cafistu ay tahay mid hadda ah ama mid muddo dheer sii socodonta wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalkaas ayaa sheegay in arrimahan ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo dibuheshiinta dalka dhanka kalena isla dalka Ethiopia ayaa wuxuu la mid yahay ayay Soomaaliya dhinaca abaaraha sii xumaanaya sida ay sheegayaan hay'adaha dhinaca qaramada midoobay waxay sheegeen in labadan dal ee dariska ay dhibaato aad u weyn ay ka soo food saari doonto arrimaha abaaraha ee sii xumaanaya iyo qallayl dhulka oo qallalay hay'adda la yiraahdo International Rescue Committee ama hay'adda badbaadada caalamiga ah ay
IRC ayaa sheegtay inay aragtay 400 qof oo markaasi aad u dacdaraysan kuwaas oo labada dalba ka tirsan waxayna sheegtay in dalka Ethiopia qayb ka mid ah ay haatan u eegayeen dadku inay soo hoydeen oo ay xoolahoodii dhamaadeen si kastaba noqotay arinta ayaa imaanaysa iyadoo barihii ugu dambeeyay oo dhan ay roobabku ku yaraadeen geeska Afrika gaar ahaan wadanka Kenya iyo Soomaaliya hagaag doosna qiimaha leh ee haatan aan fiirino wararka dhinaca diblomaasiyadda kale ee caalamka kale ka imaanaya ee doosna qiimaha leh ee dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in 300 oo culaysho shaqaysteyaal oo qowlaysata ay ka tageen dalka Liibiya oo ay wada wadeenayeen afayeen u hadashay madaxtooyada dalkaasi oo leedo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi aan dhaho oo leedo aan legender ayaa sheegtay in ay la ogeysiyay kooxda ay uga taageerayeen jananka jarmaah khaliifa xaftar ee dhinaca bariga dalkaasi yuro inay saareen ilaa iyo 300 oo maleeshiyaada marka la isku daro ay yiraahdeen ilaa iyo intii dabayaaqadii bishii December iyo horanta toddobaadkan oo horeeya bisha Janaayo waxay sheegeen arrintan ay horumar aad u weyn u tahay waxay ugu yeereen dib u soo heshiisiinta dalkaasi iyo dadka la soo celiyo ayada xaftar iyo kooxdiisa ay haystaan kumanaan iyo kumanaan culsho shaqaysteyaal oo taageero la xad ka hela dalalka isku tagay Imaaraadka Carabta iyo France dalka Faransiiska ayaa si dhowr jeer u dalbaday inuu asagu ka baxay arrimahan noocaas oo kale dalka isku tagay Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyay inay wali sii wadaan tacadiga dhinaca xuquuqul insaanka hay'adda Human Rights Watch iyo hay'adda kale ee leedahay The Gulf Center for Human Rights ayaa waxa ay sheegeen labaduba in ay dhibaato aad u xoogan ay mariyeen dadka xabsiga ugu jira oo kamid yahay Ahmed Mansour oo asagu kamid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka oo kamid aha dadka la cadaadiyay waxay sheegeen in ninkaasi lagu xiray meel yar oo sheela ah kuwaas ay sheegeen in uu yahay mid aan la tagna karin lana fadhiisan karin waxay ku tilmaameen in dhibaatooyinkaasi ay kamid yihiin dhibaatooyin kale oo gaaray xubno uu kamid yahay ayaa la yiri Abu xubno kale ku gaaray baa la xarunta la yiraahdo Al-Sadri prison ee gudoomiyaha magaalada Abu Dhabi taas oo la sheegay in 18 sano ay dad badan ku xireen hay'ad ayaa ku tilmaantay in dacadiyada ka jira dalka isku tagay Imaaraadka Carabta ay tusaale xun u yihiin meel gacan dhira la isku hayo hag tawashir qiimaha leh ee haatanna aynu fiirino dalalka Mareykanka iyo Saudi Arabia iyo waliba Mareykanka iyo Saudiga oo lala aado adag qaaday oo doonaya inay dalka Iran lagu kashifo maadaama Iran iska sii wadato ayaalayna mabaadiideeda dhinaca hubsameysashada dhinac kalena ay waqtiga ka iibsanayso oo ay ka jilayso wada hadalada magaalada Vienna sidaas waxa sheegaya ergeyga gaarka ah ee dalka Mareykanka Rob Mali oo la kulmay safiirka boqortooyada Saudi Arabia ee dalkaasi u qaabilsan ururada caalamiga ah ee jooga dalka fiye ee dalka Algeria Amir Abdullah bin Khalid Al Saud ayaa la kulmay Mali kadib markii uu soo kala kulmo caalami ah heer sare la soo qaaday safiirada iyo waliba ergada Faransiiska Russia iyo kuwa kale ergeyga Russia uu qaabilsan wada hadalada akakan halkaas ka soconayo Oleda Mikhail Ulyanov ayaa waxa uu sheegay in wada hadaladu ay ahaayeen kuwo muhiim u ahaa in ay wada hadlaan isla markaana ay dalka Saudi Arabia oo asagu aad uga biyeediidsan in Iran lala heshiiyo beddelka raqab in suudada loo qabto ay ugu niyad qaboojiyeen in wada hadaladu ay guuleysan karaan laakiin diblomaasiyada Mareykanka ayaa walaac ka muujinaya in waqtiguna uu dhamaad yahay sidoo kale ay u muuqato Iran mid aan meelaba u socon haatan Russia intaan inuu kusoo darnaayadana wararkii ugu dambeeyay dalka Ukraine wuxuu qarka u saaran yahay in la soo weeraro waxaan arintaas ay dhici kartaa baa la yiri toddobaadada soo socda ee bishan January intaan ku guda jirno waxaan la sheegayaa in dhinaca bari ee dalka uu ka soo wajahan yahay duulaankii ugu weynaa uguna adkaa ee dhaca tan iyo sanadkii 2014 ee waxa la aaminsan yahay duulaankan uu ka xumaan doono 2014 maadaama Ukraine ay in ka badan inta ka abaabulan tahay ciidankeedina ay haystaan yar ee qalab badan balse geeshaan burta NATO shir degdeg ah isugu timid taasoo la filayay inay ku badbaadiso dalka Ukraine ayaa ugu dambeyntii xogayooda guud ee aan ninka leeyahay Jens Stoltenberg wuxuu ugu laab jabiyay dalkaasi Ukraine inaysan waxba u qaban karin markay noqoto arrin military wuxuu sheegay in arrimaha waxyaalaha lafdhabarka uu ah mabaadiida ay ka mid tahay ayuu yiri in hub la qaato oo dalkaasi laga celiyo taas wuxuu yiri ma samayn karno waayo wuxuu sheegay inaysan NATO ka mid ahayn si aad raadeedna aysan jirin waajibaad khaas ah oo NATO ka saaran inay hub qaadato laakiin wuxuu ka digay in ay dhagay faray ka dhici doonto arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee dalka Russia ayna sharubaha dhulka ugu xiri doonaan wuxuu sheegayse in aysan filin degdeg ku aadan ciidamo loo taabulo halkaasi wuxuu sa sheegay in ay wixii kale inta ka soo haray taageerasi doona dhanka kale xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken oo sidoo dadka shirka ka qayb galay ahaa degdeg ah ayaa waxa uu dawladda dalka Russia ugu wacay inay wali haysato waqti dhinaca ayuu yiri diblomaasiyadda ay ku sii karto waqti wuxuu yiri wali Russia intaysan qaadin ayuu duulaan gardara waxa ay haysataa ayuu yiri xal dhinaca diblomaasiyadda wali waa suuragal waana soo bandhigaya waxay u eegtay inay dooran karaan haday doonayaan ayuu yiri isagoo sheegay in magaalada Geneva ee dalka Swiss
ay ka dhici doono wada hadal ay fowd isku daraan xubno Mareykanka iyo kuwa Raashiyaana taas oo Mareykanka gugarka ku qaba doona Raashiya in ay joojiso duulimaad akakan oo lagu qaado dalkaasi sayeesha madaxweynaha majan jahaa dalkaasi Raashiya Vladimir Putin ayaa waxa uu leeyahay ila ay dalalkaasi soo diraan warqad cadeynaysa isla markaana dhahaysa dalalka Balkaniska ku yaalo dhan gashaanburta NATO kama mid noqon doona oo ay ka mid tahay dalka Ukraine waxaan qaadi doonaa dagaal la isku ardaadeeyo oo ay ka digayaan inay ku qabsadaan goobo aad u baahan dadka qaar kood waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu noqon karo mid lagu tilmaamay digmayd oo isku bedeli kara isla markaana xumaa kara laakiin rajo aad u yar waa laga qaba in ka mid ka mid ah dalalka reer galbeedku uu soo gurmado gurmad dhinaca militariga dawladashan qiimaha badan intaas ayaan ku joojinayaa faafinta wararka waxa xaqiina keenista wararka waxa xaqnada tan iyo inta sarki doono amaana Allah.